madaxda xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka saaxil ayaa shir jiray iday ku qabteen xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada berbera waxay kaga hadleen dhacdadii maalintii shalay toola ahayd ka dhacday dekedda magaalada berbera iyo weliba shaqada taagan ee dekedda magaalada berbera oo xilligan wax badani ka degi kari la'yiin dekedda magaalada berbera sidoo kale waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay ku fashilantay heshiiskii ay la gashay shirkadda dhiibi weele xilligana xukuumadda u maara la aday inay heshiiskeedii fuliso sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ka dhawaajiyeen xaalado kala duwan oo kale oo ka jira magaalada berbera oo ay ka mid yihiin shaqaalaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada berbera ka shaqeeya oo tilmaameen inaanay muddo lix bilooda mushahar qaadanin shalayto waxaa ka dhacay arrinta ugu fool xun ayaa ka dhacday magaalada berbera dekeddii berbera totali siday u dhan tahay maanta way xidhan tahay shalina way xidhnay markhaatiba laga wada yaho cid ka qaarsoonay ma jirin adduunyada oo dhan baa laga daawanayay waxaa laga daawan idaacadaho dhan baa laga sheegay ganacsatadii baa loo diiday nimankii cashuur bixiyayaasha ahaa ayaa loo diiday inay galaan dekeddii oy waxoodii soo arkaan oy waxoodii soo taabtaan oy waxoodii ka hadlaan baa loo diiday inay galaanba kondishan baa lagu xidho waxaa la yidhi idinkoo halkaa soo mara mooyaane ay rita gageli maysaan cashuur bixiyaha adduunka waa la soo dhoweeyaa kor baan loo qaadaa markuu soo galo xafiisyada waa looga kacaa shaaha baa loo shubaa waa la soo dhoweeyaa ixtiraam gaaruu leeyahy waa ninka bixinaya cashuurta dalka dhaqaalaha dalka mushaharka dalka mushaharka askarta mushaharka wasiirka ninka bixiya waa ninka ganacsadaha way xaguu ka keena wasiirku majeebadiisu lacagta ka keena inuu alaabtiisii soo arko uu soo tirsado uu lacagtii iska bixiyo uu leeyahy waar lacagta iga qabta shalayto lacagtii baa lala hortaagna cid ka qabatay waay macnaha waxa weeye ooda loo xidhay albaabkan loo xidhay halkaas waa arrin aad iyo aad usan berbera waxbaa usoo kordhay ayay lahay berbera usoo kordhay koridhoor baa yimi tanaa yimi waxbay noqonaysaa hong kong bay noqonaysaa waste hong kong hong kong meeday cisbitaalkii dhimirka ee dadka waalan lagu hayo cisbitaalkaasi wuu xidhan yahay dadkii shaqaalaha ee caafimaadka ka shaqeynaya cisbitaalka maamulaya sagaal bilood oo kaamila ayay mushaharkii ka maqan yihin mushahar laydinma hayaa layidhi wasaaradda caafimaadku waxay ku jidhi amba dareera amba jooga annaga nooma joogtaan idinnama sugtaan idinma tixgelinayno mushahar idinma hayno iskiin baa meesha u joogtaan haddaad jooga haddaad doonaysaanna jooga haddaad doonaysaanna ka taga dadka hanti lagu maamulo iyo wax sixirbararka lagu qaboojiyo iyo qaab loo dhigo iyo si loo wado lama garan waayine waxa weeye qaatee qaadaa ka socota waddanka qaatee qaado ayaa maanta waddanka ka socota berbera waa la yaqaano hooye sabeelkoris bay ahayd maanta kadekadda ka soo xoogsadaa intaasoo qofba wax sii siin jiray wax sii tari jiray oo iska sii daba ka nuugi jiray albaabada waa taa maanta loo xidho keliya ta waxaan ku soo ururinayaa anigu oo aan la hadlayaa dadka shacabka ah talada xaqiiqada markay runtu runtu gaadho iska leh wardadiiho wax laydin lahaaba maanta idhihiina wax ku aragtaan in badan baanu halkan inagu shir jiraayid ku qabanay markii la wareejinayay maanta waxa ugu taah badan oo ugu qaylo badan oo ugu daran kuwii naga daba hadli jiray oo odhan jiray wadani horumarku ka soo horjeeda kuwii baa maanta ugu daran waxaan leeyahay horta wa idinkaa maanta arkay waxay ahaydba dhibi wall ma waxbay soo kordhisay mise waxba ina yeesha wataa la leeyahay maanta dekeddii la geli maayo mas-uuliyiinta kulmiye markay warbaahinta yimaadaan ayuunbay ku hambabaraan shalay badho saabku wuxuu yidhi dareysku isagoo bilaasha bay diidan yihiin dadku dekeddaana lagu iibinayaa dekedda horteeda ayaana lagu iibinayaa wax bilaash leegaa ma jiraan malaa isagaa bilaash loo siiyeeye markaa maalintii dhaweyto xil wareejintii wakaaladda biyaha ee burco markaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinay waxaa waddanka ka jira kama war haysaan mana ogidin mas-uuliyiinta kulmiye waxay in badan carabka ku dhuftaanay yidhaahdaan waddankani meel adag buu malayaa xaalad adag baynu ku jiraa xaalad adag baynu galay waxaa loo baahan yahay nin adag oo inaga saara su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeye war xaaladan adag ee uu waddanku galay ma waddani baa geliyey ma ucud baa gelisay miyaana si dhagahooda iyo afkooda ismaqlaynin markii leeyihin kii geliyey baa ka saaraaya kulmiyaa geliyay oo ka saaraaya markayna leeyihiin miyaana ismaqlaynin waxa weeye waxaan aan gobolka saaxil iyo soomaalilan kula talinayaa
waxa weeyaan waynu aragnaa maanta xaaladda waddankeenu ku jiro waliba baaqa kulmiye sida cad uu sii sheegay leh Soomaaliland waxay u kala bixi doontaa askar iyo shacab waxa weeyaan maanta dictatornimo Soomaaliland shacabkeygu oo ma qalmo waxa weeyaan Soomaaliland maanta way ku gudubtay waqti waxay maraysaa waxa ka hana qaaday nidaamka dunida ka shaqeeya democratic systemka Mubarak Nirig Star TV Berbera.